هل كان واحد جامعة سنتي لورنسي أو كم إذا جامعة ده أقوى من ذلك يوغندا أيام أنت واحد على وقفتي ترتن لجوسو بندقية هدها يدق أن كايلين أرضي ذكال الدوان كهلي مد ذلك كال الدوان إسلام كان عندك تجامعة dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dhaqamada Afrika ee ugu bandhiga ajeebsan marka loo eego labiska habdhaqanka bulsho iyo qoobka ciyaarkaba ma sahlana in arday Soomaaliyeed oo wax ka barata dal dibadda ah inay isku helaan bandhig loo riyaaqo iyo agab dhameystiran isla markaana ay kaalin mugle ka galaan tartan ay la galeen qoomiyada kale oo Afrikaan ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda St. Lawrence ee dalka Uganda ayaa ka qayb gashay bandhig dhaqameedka sanadlaha ah ee jaamacaddaasi oo ay ka qayb galaan ardayda qoomiyadaha kala duwan ee dhigta jaamacadda ardaydi Soomaaliyeed ee ka qayb gashay bandhig dhaqameedka ayaa soo bandhigay dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed sidoo kale ila daawo habka ajeebka ah ay u soo bandhigeen hanaanka ay isugu gursadaan dadka Soomaaliyeed walaalay weydiin ma gashaati baa tahay anigu waxa rahay wiil gurdoona horta dadka bulshada isku diida ma ahayn sidii dhaqanka Soomaalida ahayd gabadha waa in siiniya insha Allah gurbiidmo haddii gabadh wixii laga bixin jiray oo de u qaalisan dogorna de walidi kaga fadhiya adigoo ah wafaa Cali waxaan kugu meheriyay gabadha la yiraahdo Ceebla Geedi aadna ku aqbashay 30 oo dhogor leh iyo 15 faras ah ma aqbashay anigoo ah Cali Geedi waan ku aqbalay 30 dhogor ah Now the nikah barakallah has been successful that's how the things get better and this will be the first gabagabadii bandhigga ayay ardayda Soomaaliyeed soo bandhigeen ciyaaraha kala ah dhaantada shiribka iyo jaandheerta gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda St. Lawrence Ayub oo lahaa abaabulka iyo isu dabaridka ardaydii la timid bandhigga cajiibka ahayd ayaa ka waramay wacdarihii ay Soomaalidu soo bandhigtay maanta waxaa halkan nagu qabsoomay xafladda dhaqanka qoomiyadaha kala duwan ee jaamacadda St. Lawrence ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda St. Lawrence wuxuu ka si fiican uga qayb qaatay xafladda oo qoomiyadaha kala duwan ay soo bandhigayeen Soomaalidu waxay ka mid tahay qoomiyadaha ugu dhaqanka fiican Afrika ama adduunka runtii waxa weeye waxaan nahay ummada koowaad oo xaq u leh inay dhaqankeedu muujiso dhaqankeenu ma aha qarax dhaqankeenu ma aha qax dhaqankeenu ma aha waxa mashaqaystanimo waxaan leenahay dhaqan fiican ay tahay inaan muujino dhaqanku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha awoodaha jilicsan runtii wacdar fiican bay Soomaalidu ka soo bandhigtay waxa weeye haddii noqon lahayd ciyaaraha haddii noqon lahayd suugaanta iyo haddii noqon lahayd qaybaha kala duwan ee ciyaaraha u qaybsanaa hidaha iyo tacliinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda Liban Deerow oo ka mid ahaa martida barnaamijka oo gabagabadii hadlay ayaa bogaadiyay ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda St. Lawrence marka hada waxaan u maalinaa gudoomiyaha jaamacadda St. Lawrence Ayub
waxaa sharaf ah in kala soo qayb galo maalinta dhaqanka jaamacadda taas oo muhiimad gaar ah ii tahay maadaama lagu soo bandhigay dhaqamo kala duwan ee Afrika marka ardaydana ay qayb ka ahaayeen kuweenana waxaan u rajaynayaa marka ardayda Soomaaliyeed inay dhaqankooda ku dhignaadaan meel kasta ay joogaan ayna goobaha gulba oo Uganda kamid ah lagu soo bandhigay fagaareyaash ay qayb ka noqdaan si aan uga dhumin dhaqankii aan ku soo gaarnay abowayaasheena iyo dhaqanka suubana ee Soomaaliyeed ardaydi Soomaaliyeed ee ka qayb gashay tartankan isla markaana soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa ay heleen natiijo heer sare ah Shafiic Usmaan Cali Somali Cable TV Kampala